اللي بنت بشرين كل الدول أيها كيمن هي ديجان كانت كسو شيء ده إن قبل كهود الواحد كم غن محيي هاي ما دام هو قبل كولي هاي من إحنا كحجين وسيرو يسدو كلا إن حلبانه والله إسبرن أول بوا اللي سيقالي رقبنا كي يمرك ها وزير أهو جودين يهود أو دارنا يا ضد كأوضل فهم كخلداني واك أورنا يد ولد نمدو وحوق يعبرن بالله بع شهور بان بحنا سما عشور تاينو بحنا دي لا يدح حوغ هلاقو قرا كوربا اللي بان مختار ميرنا او كتر سان قولا وكيلا دي سومال لان كاسي او ربعين تاكولا اللي هرقيسا ايا واحا وكا اللي حالة دا مقالة دا بورم اي حرون تا قوبل كا اودل اللي بان كا ايا سيدو كلا كتشوا بي هادا لو كسيري مسؤولين كسو تشيدا ديگان كا اودل وكان اسوغو عرماسي كاليا حق بانار كي يمرك ها وزير اهو قودين ايوهو دا ودارانا يا دادكا اودل كوان خوي لو دارانا يا ورطا ماها waxay weeyaan wala isbaran awalba wala isyaqaani awalba wala isyaqaani ikhtiyaar iyo doonid ay leeyihiin beer heer awdal Soomaalinimada ku wadaan khasab iyo xuug iyo caga jugleen kuma wadaan fahamka khaldan iyo ka oranaya dawladnimadu waa xuug iyo caburin dawladnimadu xuug uu ku jiraa laakiin waa xuug ay tahayna loo baahan waa xuug ay tahay in laga fursado لكن هدي حوج وح أغير با حوج نوقة بعده معنوا الب بلوا الب عشور بام بحنا سوما عشور تاينو بحنا دي اللي راح حوج هلا بقول راك وربا وأتخانة سا لما كاري دونو دولة نيمة دوار على أهانشة إن أمة دوار عليك تاي ويجي ندامك مرحبا أفضل ما هم اللي هنجبو madaxweynaha madaxweynaha kuxigeenka anigu waxaan uga mahadnaqayaa runtii garowshiyaha uu bixiyay ah in awdal xukuumadihii kala dambeeyay ee uu waliba ka mid ahaa ay hagradeen dad badan waxaan arkay hadduu intaa dee aqoonsaday miis casiile leh ayaan arkay wabaris casiilad horta ay noo dambeysay garowshiyaha ka wax horta garowshiyaha ayaa ka wax garowshiyaha suwaasada madaxweynaha kuxigeenka xabada waanu ga mahadnaqayaa waxaan isleeyahay door balaha doorashada uu ka hadlayay musharaxa cusub laga doortay ee uu sheegay de haday kuwa kulmiye dhexdooda ah ay tahayna anagu kulmiye wax naga ma galin dhexdooda iyaga sheeg waxay u kala doorteen bar dhaweyd bay kaalin afraad ku tartamayeen laakiin awdal dhexdeedan anigu sheegi karaa awdal wax badan kamay filayn kulmiye وسبب تمر خامد حول كحجين كنا نعيب قاره هي واحد قاره ده لوقا بيمجرته وسبب تا لوقا دور بده يعد كله ما أنت أنا ده هو عده هاي هدي صندوق يمادو أو ده العدة وعدين يساوي عده كعنت هذا بيسع بده ده اللي قدر جاين كعنت هذا كي قدرت يا على علينا يوضو أم بيخلا دورنا يسامع أنت اللي بنت بشرين كل الدول أيها كيمن هي ديجان كانت كسوت شيدو ee gobolka awdal waxa ka maqan muxuu yahay maadaama gobolku leeyahay madaxweyne ku xigeen wasiiro iyo sidoo kale ee xilbano waxa ay tabaysa horaan uga sheegay warbaahinta hadaanad hore u maqal la iyadoo kooban waxa weey awdal waa tiir kamida tiirasha Soomaaliland ku taaganta waxayna la adahay waxa tiir ka noqdo dhisme go'aan la mid ah bay laada ee maxkamadii darajada labaadna sidaan warka ku hayo way xukunta waxaa la sugayaa waa wixii fulin ah inta sameey uu de galaaseer ku jiray qaboojiyo uu ku jiro wali waa arin inta aanu qahay ha way xiliban xilibanadii laga soo dartay gobolka awdal ee intii xaaladda taagnayd hargeysaad ka hadlisayn oo gobolkii ku midan noqon hadii xaalad la dejinay iyo hadii kalaba marka hargeysaad ka hadashaan maxay soo kordhinaysaa dadkiina ma hoos u laadashaan hoos iyo korba waan wada hadalaa hargeysa iyo boorama waanu kula wada hadalnaa xilibanaduna ma aha qof iyo labada aad aragtay waa 13 xiliban Maxamuud Xasan telefishanka saan magaalada Hargeysa